سلطان محمد موسى عناية أو كمدة من حرقمات كسومالان إسلام مركان مال مهود نبيا كحرنا قار كمدة شلاش سومالان أيا كدي مركي لسودا يوحى وسوق عليه مقالة برع حرون تقبل كتقدر يدو سودوين لو جسم يجي مقالة برع سودوين ترى كغيب قادنا ين من حرقمات هوان دلني يرو وضيال يوم مسؤولين كله dadkii soo dhaweeyay suldaanka oo sitay boorar iyo caleemo qoyan ayaa ku soo dhaweeyay suldaanka magaalada burco halkan waxaynu isugu nimi soo dhaweyntii suldaan maxamed muuse cune oo muddo ku xidhnaa een jeelasha Soomaaliland haday tahay maneeriya haday tahay jeelka Hargeysa arinta hadaanu nahay qoyskii suldaanka cid kasto oo gacan ka geysta waan uga mahadcelinaynaa een cid kasto oo niyada iyo qalbiga ka naxbeed xarigiisa waan uga mahadcelinayna oo aan soo haleelin aan soo gaadin laakiin halkay joogan ka diidanaa in suldaanka la xiro een suldaanka laftiisa waxaan u rajaynayaa in uu colaadaha wax ka qaban doono oo uu si daacad ah uga qabto waayo dadku waa dad walaalaha waliba dadka beelaha ah in aan loo qaynayaa ayaa waxaan een dowladda Soomaaliland waxa leeyahay dadka in nabad lagu soo dabaalo oo walaal lagu wada shaqeeyo ayay ku wacan tahay waxa kale oo aan halkan ku soo dhaweynaya suldaan maxamed ayaa ku soo dhaweynaya oo isla soo gaaray magaalada gobolka Togdheer oo maanta soo yimay magaalada Burco waxaan suldaanka aan kula dardaarmaya anoo ku aqaana karti iyo awood ilaahay uu siiyey waxaan leeyahay horta suldaanka soo dhawow gafkii lagu geysteena ilaahay maxaan ku dhahdaa cawl khayr qabaha kaa siiyo sidaa dadkii hore sheegeenna waxaan kaa sugaynaa tii lagugu eedaynayay ka nabadda ka dhaliya in ilaahay kaa dhigo suldaan maxamed cune waxa weeyaan geesi geesiguna isma qariyo qofka geesigaana had iyo jaraale waxa isha quraa lagu eegaa de waa garanaysaana waxa weeyaan iyadoo aanu dhibaato wadin ayuun baa la iska eega oo la yiraahdo halkaa halaga qabto horta geesiga geesiga ilaahay waa inooga soo furfuray ilaahayna nabar xaq darraha uga dhiga maanu leenahay waxa weeye soo dhawow baanu leenahay suldaan soo dhawow ku soo dhaweynay suldaankii maxamed muuse cune ee xaq darrada lagu xidhay ilaahay xaq darada waxaan ku yidhi sacaba malaa'ikaha ka mariyo insha allah bidnillaahi kariim dadkaa wada dhashay ee wada degan ee isku midka ah kii ka shaqayn lahaa ee isku midka dhigi lahaa ee xasadka iyo dadka xumaanta wadaa ka dhex shaqaynayaan insha allah bidnillaahi kariim ilaahay ha ka dhigo suldaan cadaalad darada lagu xidhay ilaahay intii jeelka dhibkaas soo gaadhay ha kaaga boogadhayo dadkaasi farxad bay kugu soo dhaweeyeen nin suldaana oo kaa qiimo badan maanan oo gobolka Togdheer ma jiro soo dhaweynaa suldaan maxamed muuse cune waxaan leenahay suldaan ku soo dhaweey gobolkaagii aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa waxaan kugu naqaanaa nabaddoonnimo waxaan kugu naqaanaa waxgaradnimo waxaan kugu naqaanaa inaad tahay nin nabadda ka shaqeeya waxaan u taaganay soo dhaweynta suldaanka suldaanka cadaadarada ku xidhnaa ilaahay waa kaa soo daayay maantana waxaan kugu soo dhaweynaa gobolka Togdheer maanta wuxuu u taagan yahay inuu ka shaqeeyo nabadaynta labada beelood ee walaalaha ah suldaan maxamed muuse cune oo la hadlay warbaahinta ayaa u mahadnaqay dadweynihii soo dhaweeyay ee reer burco waxaana uu ka warbixiyay xarigiisii aad iyo aad baan idin salaamayaa dadweynihiina soo baxay ee i soo baxay in aniga soo dhaweeyaan aad baan idinku mahadnaqayaa waxaanan leeyahay mahadi korkiina ha ahaato iyo nabadgelyo hadday tahay haweenka dhallinyarada odayaasha siyaasiyiinta iyo ciddii kale ee inta halka joogtaba ciddii soo gaadhay weydiinana waanu hambalyeynayaa sidii aan xidhnaa waxaan u mahadnaqayaa wixii islaamiga kale ee ka xumaar intayda saxaafadda madaxa bannaan cid kasta aniga waan u mahadnaqayaa mahadnaq kadib waxaan halkan u dhaafayaa wixii hadal ee muhiima halkan waa bacad oo waxaan taaganahay soo dhaweyntaydii insha allah bismillaahi kariim xafladaha dambe aan u dhiganaynaa baaq nabadeed baan halkan u yar uga jeedinayaa qoladii ciddiisay soo dhan sida horeba u sheegay Cali Saahid iyo haddii tahay Ceelof weyn labadaba waxa weeye dagaalaha ka socda ilaahayna ha inaga nabadgeliyaanu leenahay kuwa isdilay dhiiggoodana ha kala badbaadiyo sidana horeba u sheegay annagu nabad baanu haynaa haddaanu nahay garabka habar yurista burco joogta ee imaka arrintan ay khusayso iyo ciddii kale ee reerka aba
أنا جو حلوة نهيو نبض بانو هينا نبضا أنا هينا نبضا أنا هينا هنلاقاته إدي ديدا يدي يطلع لكن أنا جو نبضا سانو هينا نبضنا وكوبا غني كل ده إيه لفوي كده قالوا مسوا حلوة هاي إيه لفوي نبض هلاقات دليليو نبضا قلنا إيه ولا لها إيه حبر لماني إيه ودتك نبض هكودا نولادان عقل جنو هالشقة إيوه أنا أعرف أن أنا أعرف أن وقت أعرف أن والد أعرف أن أنا ويدي إلهي واحد أعرف أن أنا أعرف أن أنا أعرف أن أنا أعرف أن أحمد محمد إبراهيم بقرة سي بي تي في برعو. ما شاء الله سودة وادا لجانكات شركة التلسوم محمل وحي الكود دياريسي أديك إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكلا قوالا هين واغوشي وإيشا بليك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كونا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قايقا حفيز قايقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121